madaxweynaha maamulka Puntland mudane Cabdiweli Gaas ayaa kormeero ku maraya deegaano ka tirsan maamulka Puntland isagoo ku sugan deegaanka Bandarbeela iyo maanta booqdan isaga iyo xubnaha la socday adeeg goobaha adeegyada bulshada ee ku yaala deegaankaasi. Wariyeena Maxamed Nadiif ayaa warkan ka soo diray deegaanka Bandarbeele. madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xubno ka tirsan labada gole ee dowladda maamulka gobolka Karkar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo maalintii labaad ku sugan degmada Bandarbeela ayaa booqashooyin kala duwan ku tagay goobo muhiim ah oo ku yaala degmada Bandarbeela ee gobolka Karkar. madaxweynaha ayaa ugu horreyntii xariga ka jaray waddo laami ah oo dhan 1800 oo mitir taasi oo sahashay isku socodka magaalada si toosana u tegi doonta xeebta degmada Bandarbeela. madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in dowladda ay muhiimad gaar ah u leedahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daxfuradan lagu xariga laga jarayo jidkan. intii jidkan soo qaadno oo buurta ka imanayo soo degayo badda saa u galaya waxa weeye waa waxa adduunka yacni la isku cawiyo wey quruxdeeda iyo ayaa buurta kasoo bilaabanayo badda galaya. badana u jirna sida hadda maanta quruxdu ay tahay. dabcan runtii waxaa muuqata magaalada Bandarbeela hadday runtii hesho imkaaniyaadka dowliga ah iyo yacni jidadkaas runtii waxay noqonaysaa meel Soomaaliya oo dhan anfacdo oo loo yimaado runta laakiin loo soo dalxiistago ayaa aniga runtii ay tahay. madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhex maray degmada Bandarbeela isagoona booqasho ku tegay xaafadda Goolan ee degmada Beyla halkaasi oo ay ku sugan yihiin dadka ay waxyeeleeyeen duufaanadii tsunami iyo cyclone ee ku dhuftay xeebaha bari ee Puntland. madaxweyne Gaas ayaana hoosta ka xariiqay in dowladda ay ku taageeri doonto dadkan sidii loogu dhisi lahaa guryo ay degaan. madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay booqdeen xarunta caafimaadka ee degmada Bandarbeela iyagoona u kuurgalay qaabka ay u shaqeynayso xaruntu. madaxweynaha ayaana xariga ka jaray qayb cusub oo lagu samayn doono qaliimada. ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Beyla isagoo ka warbixiyay qaabka ay u shaqeyso xarunta caafimaadka. maalinkayaba waxaan ka qaabilayaa tulinaba waxaan ku qoraa laabri baan ku qoraa hal maalinba waxaan ka qaabilay 400 qof oo kaliya oo dadka baadiyaha ka yimid magaalada leer habeenka leer baan shaqeeyaa aniga jirmaan waa toosano marka wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda sector drain markii ay maqan xaaladaha abaaraha iyo waxa jira iyo cudurrada jira waxay sameeyeen iskaashi waxay soo direen daawo gaadiid iyo shaqaale. madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Gaas waxa uu ku bogaadiyay maamulka xarunta caafimaadka ee Beyla shaqada adag ay u hayaan bulshada. wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada iyo wasaaradaha runtii maamulka isbitaalka shaqada fiican runtii aad meesha ka haysaan. sida dee qof walba waqir ayaa waxa muuqata shaqo wanaagsan meesha ka socoto. sida wasiirka hadda sheegayay dee waxay ka tahay meel health center oo caalami ah weeye siday muuqato degmadu waana waxa wanaagsan lagu farxo weeye dee guul baan idin rajaynayaa iyo shaqo wanaagsan. madaxweynaha iyo wafdigiisu ugu dambeyntii waxay xarunta dowladda hoose ee Beyla kulan kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoona kulankaasi ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu waxaana intiisa badan diiradda lagu saaray sidii looga wada tashan lahaa baahiyaha ka jira degmada Bandarbeela. madaxweyne Gaas ayaa maalmaha soo socda la filayaa inuu booqdo deegaanada ay ku soo hayaameen dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ka soo hayaamay deegaanada kala duwan ee Soomaalida. maxamed nadiif shiree kalsan tv Beyla.